odayaashan iyo wax garadkan ayaa shirku wadan jiraa. Idi waxa ay shirkadda aslimayd ee ka ganacsatay beenyada kaga difaaceen eeda ay u soo jeediyeen madax dhaqameed, waxayna odayaashani tilmaameen inaan shirkadda aslimayd aanay geyin eedahaasi loo soo jeediyey, iyagoo madax dhaqameedkaasina ugu baaqay ina ay dib raalligelin uga bixiyaan eedahaasi ay warbaahinta hore u soo mariyeen. Shirkaddan aslimayd waa shirkad dalka bari iyo galbeed ba hadimaayo waxtirkeeda gaarsiisay. Haddii been maayo haddii markaa waxaan ka xumaanay oo xafladan u qabanay waayeelka weliba dee shirkadu ka soo jeedo ee gobolka Ceergaabo ka hadlayey in ay yacnaa aanay arrintaasi shirkadu aanay mutaysan ee shirkadu tahay shirkad interlashina shirkad waxqabadkeeda iyo manaafacaadkeeda iyo maamulkeeduba gobol ee Soomaaliland ku baxsan yahay Soomaaliland isugu mida. Markaa waxaan leenahay haddaan waayeelka nahay annagu xoog ahaan markaanu gobol ahaan ka hadlayno waa shirkad yacnaa xagga gobol ahaan ku qaaliya, waa shirkad yacnaa haddii beed maayo waxqabadkeeda iyo maamulkeedu intuba aada u fiican yahay. Waxaan markaa leenahay saaxiibadayada hadlaya ama tolkayaba waxaan leenahay waxaa meedhiha la iska odhanayo waxayna weyn wuxuu cunaano waxa weeyaan waa kowl wuxuu yaadaana waa dardaaran waxa la soo dhanaya waana wax muhiima oo jira noqdaan waynu saxaynaa ayaa waayeel ku qurux badan yahay maaha inuu iska hadlo qofku waa inuu si cilmi leh wuxuu kaxeeyaa. Waxaan leelahay waxa weeyaan shirkadaasi abaalgud bay ku leedahay waddanka, dadkay abaalgud ku leedahay, kuwii abaaraha barakacyaasha abaalgud ku leedahay, kuwa beeyooyinka ee sixirka hoose laga siisay jiray abaalgud ku leedahay, waxa weeyaan ibni aadan koo dhan bay abaalgud ku leedahay iyo gobollada. Waxa weeyaan haddaan loo abaalguday afxumada halaga daayo, annagu waxaan leenahay haddaan loo abaalguday afxumada halaga daayo. $90 ay ka dhigta kii meesha lahaa bu anfacay, kii ka shaqaynaya bu anfacay, Soomaaliland oo dhan bu anfacay iyo waxa ka shaqaynaya. Iminka waxa weeye shirkadda cid walba dee shirkada meel bay ka soo jeedaa, shirkad kastaa meel bay dee ka soo jeedaa. Wixii aan meesha ahayna wax ka tirsanaya inay noo yimaadaan, waanu gogol ay noogu yimaadaan baa fiican. Uqaal iyo codkar haddaan nahay waxaan leenahay dhaleecadii halaga daayo, dhaleecada halaga daayo, sababtoo ah ninka dhaleecaynaya dee isaguba mid buu leeyahay. Haddaanu siisa dhaleecayno dee nagama yeeleen. Marka waxa weeye inaynu kala dayno aflagaadada fiican, bacmisterkuna dadku ma kala leh, bacmisterku dadku ma kala leh. Dadkana waxaa mas-uul aynu ka nahay haddaynu odayaal nahay wanaagaynu dee mas-uulka nahay xumaanta mas-uul ka manihin. Shirkadan ayaan si gaara loo astaagin waayeelka hadlaya ama si hadlayaana waxa ay markay shirkadda xoranayaan inay hubsadaan baa wanaagsan. Gaalay celisina ma jirto, irsiqay ka hortaagan tahayna ma jirto, waxaan wax taray aan ahayn oo haysana ma jirto. Marka runtii waxaan anigu leeyahay Allah ilaahay laga boqo, arrinkaana la hubsado. Hadalkuna intuu deeyey uurkaaga ku jiro macnaha ammaanada ay ahay, waxaan runtii ku boorinayaa arrinkaa beerta la taaga waayeelku idinku raaleya. Waxaanu leenahay arrinkaa dib deeyaan u dhicinin madaxyaal, hana la hubiyo wax la sheegay ha noqdaan wax jira. Shirkaddaas waa shirkad wanaagsan, waa shirkadda dadka aad iyo aad u caawintay, waa shirkaddii abaaraha caawinaysay. Waxaanu ku caawinayo shirkaddu ma aha wuxuu hay'ad ay ka soo qaaday dad kale, waxa weeye wixiisu ku caawinaa, xoolihiisu bixiyaa ku caawinaa, ma aha waxa ay keento. Marka waxaan leeyahay qolyahan habeenkii hadlayay dee raggu inuu hubsadaa wanaagsan wuxuu ka hadlayee wax run oo jira waa in laga hadlaa. Ilaahay baana mahadda iskale inoo keenay shirkadda meel walba gaarsiisay dhaqaalaha iyo beeyadii aan cidina iibsan jirin iibsatay. Ceergaabo ayada isku habsaantay war marka dee dhaqaale inoo yimaado shirkad inoo timaado maaha inaynu inagu isku soo jeesano, waa inaanu wax korodhka iyo waxqabadka aynu kordhino oo la shaqayno ninka wax keena oo aynu caawino lagise inu dacaadino maaha oo waxaanu wax ka sheegno. Telefishinka caalamiga Star TV magaalada Berbera.